dawad yar waxaanu ku sugannahay fikta sare ee buurta wagar muddo dheer iyo waqti dheer ayay nagu qaadatay inaannu ku sii guda jirno socodka aanu ku marinay buurtaasi si aanu u soo helno xogaha iyo taariikhaha ku duugan ee fac ka fac halkan aanu taaganahay waa maqaamka sheekh maxamed sharaf oo loo yaqaano sheekhaal waxaa halkan ku aasnaa ku dhowaad in ka badan 300 oo sanadood dadka deegaanadan ku nool ee xoolo dhaqatada ah waxay halkan ku maraan socod maadaama uu yahay dhul daaqsimeedka ay xoolahoodu daaqaan waxaana maqaamkan ay u soo booqdaan sida loo booqdo maqaamyada kale ee awowyaasheen waxaa halkan ku sugan ama jooga dad markaasi ka warrami kara ama warbixin inaga siin kara bal sheekhan iyo sida loo siyaarto iyo dadka deegaanka iyo muddadii uu ku aasnaa bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa ibraahim maxamed xaad gudoomiyaha deegaanka ee tuulada gugux waxaan halkan ka warbixinaynaa maqaamkan iminka aan taaganahay waa maqaamka sheekh axmed sheekh maxamed sharaf oo ku yaalla buurta wagareed guudkeeda haddii aan ka warbixiyo sheekhani wuxuu ku duugnaa meeshan ilaa 300 ilaa 400 oo sannadood dadka deegaanka ku nool ayaa siyaarta oo buurtan waxay lahaan jirtay shabeello iyo libaaxyo caruuraha iyo dadka xoolaha laaya kadibna waxaa laga ducaysan jiray inaan ilaahay balaayo u keenin balaayada u keenin waxaa bahalaha ku nool iyo ugaadha ku nool deegaankaas ee dadka cunta markaas sidaa aawadeed ayaa la siyaarin jiray sheekhan waxaa kaloo soo siyaartay sheekhan sheekhaash qabiilka sheekhaashta la yidhaaho oo ku nool somalilandna ku nool soomaaliyada kalena qaybo badan ku nool markaa sheekhan wuxuu la adeer u yahay sheekh axmed loo bogay oo ku duugan sheekh gugux iyo sheekh cumar qudub oo ku aasan isaguna degmada sheekh sidaa awgeed waa laga ducaystaa halkan sida maqaamada kale ee inaanta loo ducaysto markaa sidaas aawadeed ayaa maanta aanu halkan warbixinteeda inaanu idinka siino ay nagu wareystaan wariyayaasha TV-ga qaranka ee Somaliland aanu warbixinta ka siinay way waxaan ku weydiin lahaa halkan dad aynu ku soo marnay ama degan ma jirto haddana maqaamka wax nagu nimi agab yaalla sonkor taalla bal hadda xagee laga keenaa yaa keena maxaa si loo keenaa waxaa loo keenaa meeshu maadaama ay ka fogtahay magaalooyinka iyo maxaan dhahdaa dhulka laga ganacsada laga adeegto waxaa loo keenay waxaan dadka baahan ee buurahan ku nool oo dad loo jiri iyo maxaan dhahay xoolo dhaqataa oo magaalooyinku ka fog yihiin in adeegan la siiyo oo sadaqad ahaan loo bixiyo dabeedna dadku marka ay daalan yihiin ama socodka mustaafada ku jiraan ayay waxaan cunaan oo karsadaan sonkortan iyo shaahan oo loogu talagalay marka waa sadaqad meesha la dhigay oo dadka la siiyo maadaama sheekh horan ku aasay ma la odhan karaa halkan markaa deegaan bay ahaan jirtay 300 oo sannadood ka hor dadku ay ku nool yihiin haa waxaa ku noolaan jiray dad baa ku noolaan jiray ku dhaqnaan jiray waxaa jiri jiray bahal la odhan jiray orgome oo dadka caruuraha ka guran jiray iyo xoolahaba cuni jiray dadka waaweynna cuni jiray dabeedna meeshan dadkii ku noolaa ayaa waxay damceen inay deegaan noqdaan oo maxaan dhahday bahalkana ay ka ducaystaan meeshana ay isku urursadaan oo ay degaan marka waxaan jiray deegaan ballaadhan bahalahaasina magacyo ayay lahaayeen gaar ah oo loo yaqiinayba gabayaa jira ama culimada lagu xasuusto ama sheekhyada sidan oo kale ama waawiyaasha lagu xasuusto maxaad ku xasuustaa sheekh maxamed sharaf oo kale sheekh maxamed sharaf oo kale marka reer miyigu berigii hore sabana jaahiligii dadka roobku yaraado looda ayay u heesi jireen waxay odhan jireen sheekhyadaadii sheedda wagareed kugu sheelaa shariif maxamed kugu soo shubay markaa heestaas waxaa loogu qaadi jiray sheekha